bismillaahi raxmaani raxiim duhur wanaagsan qodobada wararka raadiya kulmiya duhurnimadana waxaa ugu waaweyn shacabka ku nool magaalada muqdisho oo wajahaya amni darro iyo jahwareer siyaasadeed oo xoog leh midowga musharaxiinta oo madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin ku eedeeyay inay wadaan shirqool ka dhana doorashada soomaaliya xiiso dagaal oo u dhexaysa beelo walaalo ah oo weli ka taagan deegaanka xanambuure ee gobolka galgaduud waafahinna ka soo baxaya duqeyn diyaaradaha kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka gedo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha al-shabaab oo ka dhacay degmada buulo burde ee gobolka hiiraan dowladda qatar oo cambaaraysay qarixii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgooyska celgaabta ee muqdisho yahuudda oo dad rayid ah ku laysay dhulka ay haysato ee reer falastiin iyo doorasho ka bilaabatay dalka jarmalka warbalii waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal waa axad 26-ka bisha 9-aad ee sebteembar sanadka 2020 warkeena duhur xasan maxamed xuseen ayaa soo saaray maxamed shuuriye nuur iyo anigoo ah farxiye xuseen cali ayaa soo jeedinaya markana kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan shacabka magaalada muqdisho ayaa wajahaya amni darro iyo jahwareer siyaasadeed oo xoog leh waqtigan sida warkan uu ku eegayo warsoo saareena xasan maxamed xuseen xaaladda amni darro ee magaalada muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeysay soo taraysay iyadoo maalmo kooban gudahood laba qarax oo ismiidaamin ay ka dhaceen magaalada muqdisho ah xuduntii dalka waxaa sidoo kale ay la daalaa dhacaysaa mawjado siyaasadeed oo siidan iyadoo madaxdii ugu sarraysa ee dalka ee madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare rooble maarayn la'yihiin khilaafka sii daba dheeraaday ee u dhexeeya waxaa sida muuqata oo dad badan ay qabaan in hay-adihii amnigu ka mashquuleen amnigii magaalada oo mudnaa in la siiyo mudnaanta koowaad dhinaca kale hay-addii nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya oo loo baahnaa raadinta iyo dabagalka ujeedooyinka qarsoon ee bulshada lagu dhibaateyn karo waxa ay wajahaysaa eedeemaha kiiska ikraan tahliil oo nolol iyo geri lagu la'yahay waxaa sidoo kale jirta wadashaqayn la'aan ka dhex jirta wasaaradda amniga soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir oo guddoomiyihii dhanka amniga ee gobolka ayaa horey u sheegay inaysan aqoonsanayn wasiirka cusub ee amniga taasi oo furtay bog kale oo la yaab iyo fajac ku abuurtay dadkii ku noolaa magaaladan ee ku rajo weynaa inay nabad iyo xasilooni ku ladaan kuna raadsadaan nolol maalmeedkooda korneyl cabdulaahi micuw ayaa qaba in shaqadii hay-adda nisa oo meesha ka baxday ay sabab u tahay in aanan la raadin xogta weerarada ay damacsanayeen al-shabaab waxa uu tilmaamay in xaaladdan ay sii jiri karto haddii aanan xal loo helin arrintan waa dhagaha iyo indhaha maaragtay arko muuqaalada khatarta ku ah ama halista ku ah maxaa badqabka ummadda iyo xasiloonidooda waa nabad sugidda inay maaragtay ay ka hortagto kana daba tagto laakiinse waa sidaa hadda kuugu sheegay nabad sugiddii waxawaa xayndaabkiiba waxa dhufays ka samaystay ciidan duufaan loo bixiyo kulanajiis iyo fahad yaasiin ay sameeyeen marka intelligence operation oo socdo oo cadowgan lagu baaxsanayo ma laha weliba way kasii daraysaa haddii sidaan ay sii ahaad goobaha oo amniga laga sugaayo boliiska iyagoo labisan oo maaragtay qofka hagardaamada sameynayo oo si sahlan uga dhuuman karo ayay meesha uga muuqdaan ay bulshada dhexdooda ay u dhex socdaan laakiinse waxa waaye dadka qarsoonaa oo sirdoonka ahay oo maaragtay ka warqabi lahayd degmooyinka laga soo gala magaalada muqdisho ama bannaanka laga yimaado ama gudaheeda oo maaragtay neighborhoodki iyo dadkii dariska ahay xogaha ka aruurin lahay oo dhalcadka ahay ayaa meesha ka baxay midda militarigana waa military intelligence waa sahan cadow inuu aad weerarto aad rabto ayaa meelaha uu ku sugan yahay iyo meelaha uu maaragtay ka dabacsan yahay inaad ogaato taas waa field oo banaanka waaye oo cadowga lagu baacsanayo laakiinse nabad sugidda ayaa kallaabsu ku dhacay oo burburtay oo maaragtay intelligence operationkii howlgalladii sirdoonka oo dhan iyo ka hortagidda basaasiinta nimanka la yidhaahdo shabaab iyo daash ayaa meesha ka baxday magaalada muqdisho waxa ay muddo dhibana u tahay xaalad amni darro iyadoo ay muuqato in laga mashquulay ilaalinta badqabka shacabka ku nool muqdisho oo haddii jeer cabasho dhinacyo badan ka muujiya maamulka gobolka balse weydiinta dad badan ay qabaan ayaa ah mar haddii mas-uuliyiintii tacsi dhaafin dhawaaqoodu maxaa dhiman oo la sugaa
والمعصن تاي حسن ميدوغ مشارحين تايا مدحوين فرماجي فهد ياسين كويدي إن أي وضان شرقول كرن أهدور شاد صوماليا عبد الرحمن أحمد قعلا يافافا هنا يوركن warqoraalaha oo kasoo baxay midowga musharaxiinta loogana hadlay khilaafka u dhaxeeya madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa eedeen loogu jeediyay madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo waxayna midowga musharaxiinta sheegeen inuusan wili ka tanaasulin damciisa ku aadan muddo kororsiga iyo inuu rabo inuu soo cishto awooddiisa amniga si uu u hagal daaciyo kiiska Grant Ali Faarax una carqaladeeyo habsami u socodka doorashooyinka dalka golaha midowga musharaxiinta qoraalka ay soo saaray waxaa lagu yiri waxaan dalbanaynaa in la dedejiyo doorashooyinka waxaana hooshaasi ku garab taaganahay golaha wadatashiga qaran wuxuuna ugu baaqayaa ra'iisul wasaare Rooble inuusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-kii May ee loogu idmaday gacan ku haynta amnigii daadihinta doorashooyinka dalka qoraalka ayaa sidoo kale lagu faray ciidamada qalabka sida inaysan ku milmin siyaasadda islamarkaana ay ku garab istaagaan golaha wadatashiga qaran kana hortagaan cid kastoo doorashada dalka qalqal gelinayso beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqeen in golaha wadatashiga qaran laga gacansiiyo sidii si degdeg ah loogu qaban lahaa doorashada oo ay sheegeen inay ka hortaagan yihiin qaswadayaal sidoo kale waxay sheegeen in indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo shirqoolada ay wadaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo iyo taliyihiina safaad yaasiin xaaji daahir ayna rabaan inay carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka inay abuuraan xasilooni darro iyo qalqal amni golaha ayaana sheegay inaysan marnaba yeeli doonin inay taasi dhacdo waxayna caddeeyeen inuu farmaajo qaadanayo mas-uuliyaddii cawaaqib xumada ka dhalata arrintaasi ugu dambeyn golaha midowga musharaxiinta ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka inay si wada jira iskaga kaashadaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda meelna ugu soo wada jeestaan shakhsiyaadka qaswadayaasha ee carqaladeynaya doorashada xanan buura oo ka tirsan gobolka galgaduud ayaa laga soo warinayaa xiise dagaal oo u dhexeysa beelo walaalo oo halkaa wada dega goordhow arrintan waxaan ka wareysanay xasan axmed maxamed wariyaha ka eenana galgaduud deegaanka xanan buure ee u dhexeeya magaalooyinka dhuusamareeb iyo cadaado in ka badan toddobaad waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa dadka deegaanka kasoo kala jeeda magaalooyinka dhuusamareeb iyo cadaado waxaa halkaasi ka dhacay dagaal in muddo socday islamarkaasna dhaliyo qasaare kala duwan oo soo kala gaadhacay halkaasi ku dagaalamay toddobaad ka hor galmudug iyo dowladda federaalk halkaasi ay geeyeen ciidano dadka oo qeyb ka ah militariga soomaaliya waana halkaasi u tageen inay kala qaadaan ama ay xal u helaan dagaalka dadka walaalaha ku dhex maraya deegaanka xanan buure ee gobolka galgaduud mas-uuliyiin ka tirsan galmudug iyo dowladda federaalka iyo waxgaradka qabaalka dagaalamay in muddo ku sugnaa deegaankaasi waxay ku guul dareysteen xaluhelinta maleeshaadka dagaalamaya iyo iskeenta qabaalka dagaalamay wasaaradda arrimaha gudaha galmudug iyo senatareed dhawaan lagu doortay caasimada galmudug ee dhuusamareeb waxay halkaasi ay ugu sugnaayeen in la kala qaado maleeshaadka islamarkaasna loo kulansiiyo waxgaradka qabaalka dagaalamay waqti badan ay ku qaatay ugu guuldareysteen waxayna dib ugu laabteen caasimada galmudug ee dhuusamareeb waxaana dib uga qarxay dagaal xoogan ee galinka dameeshada oo isku rafadhiyaan qabaal kasoo kala jeeda magaalooyinka dhuusamareeb iyo cadaado wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeen xiga ayaad ku maqli doontaan haddii alleh raali uu ka noqdo faahfaahina ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaaradaha kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka gedo cali cilmi salaad ayaa ka waramaya faahfaahina dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn diyaaradaha kenya ay ka geysteen deegaano hoostaga degmada ceelwaaq ee gobolka gedo diyaarada ay leeyihiin ciidamada kenya oo jawi hoose ku socda ayaa duqeymo waxay ku garaaceen deegaano ay ku nool yihiin dad reemi ah waxaana duqeymahaasi ka dhashay khasaare nafeed deegaanada la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah warbaale buuraha samaroole iyo golgola halkaas oo ay ku nool yihiin dad shacab ah islamarkaana xoolo dhaqato ah saddex qof ayaa ku geeriyootay halka afar kalena ay ku dhaawacmeen duqeyntii ka dhacday warbaale hase yeeshee ma jirto wax khasaare ah oo laga soo wariyey duqeymihii ka dhacay buuraha samaroole iyo golgola sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dadkii ku sugnaa deegaanadii la duqeeyey ay isaga tageen si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta duqeymo marka la ciidamada kenya ay ku garaacaan deegaanadaas ma jirto ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka gedo iyo mas-uuliyiinta gobolkaas oo ku aadan duqeyntii ka dhacday deegaanada gobolka gedo xaaladda ayaa haatan degan balse shacabka ku nool gobolka gedo ayaa dhibana u noqday weerarada isdaba jooga ah oo diyaaradaha kenya ay ka fuliyaan gobolkaas oo ku yaala koonfurta soomaaliya marar badan ciidamada kenya ayaa duqeymo toogasho bareer ah tacadiyo iyo dhibaatooyin kale waxay u geysteen dadka shacabka ee ku nool deegaanada jubbaland gaar ahaan gobolka gedo
مدسند علي علمي دقال ودحي عيدن كدولادة يدقال لما ياشا الشابة يا كدعا دقمدة بولا برده قبل كهيران سيدا واركن وكوئيقا يا عبد النور اسمان آذن دقال كان ودحي عيدن مدى دولادة سوماليا يكوبة جبوتي او كترسن أمني سوم او دينعا يحمنا كترسن دقال مياشا الشباب ايا وحا وكدعا دقمدة بولا برده قبل كهيران دقال كايا وحا وكد بيك دمركي الشباب اي ويرركو قادين صلق عيدا ماذا جبوتي يكوبا حوغا يكولا يهين دولاد كدق ماذا بول برتي قبل كيران وحان هالكاسي كدعي دقال لسكو اذيك سدي هوبك نوعيد اسكالد دوغان خارة كميدا دادكا كنول دق ماذا بول برتي قبل كيران ايا وحا يشيغان ان اي مقليان دواق رساسة اسكو اذيك سنيين لبادلنا سيدو كلانا اوجرو قسارو دقال كاسو كالاقاري لبادلنا عيد دقال مي سيدو كلا دادكا يا وحا يشيغان ان اي عابسي بلاران سو ما دام ay ka baqdin qaban inay waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalka labadina dhaxmaray wararkii ugu dambeeyay ee keleeno degmada Buulburto ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada amniga degmada Buulburto ay howlgalo ay wadaan kuwaasi oo ay ku baadi goobayaan ragii ka tirsanaa Alshabaab oo weerar ku soo qaaday degmada Buulburto waxaana degan xaaladda degmada Buulburto ee gobolka Hiiraan dagaalkan ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaadkii hore Alshabaab ay qirxiyay ku burburiyeen dhismaha qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada Buulburto ee gobolka Hiiraan Cabdinuur Cismaan Aadan Cariis warbaahinta kulmiye baladweyne dawladda Qatar ayaa cambaareysay qirxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska ceelgaabta kaasi oo dad badan noloshooda galaaftay Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya dawladda waddanka Qatar ayaa war ka soo saartay qarxii ismidaaminta ah ee shalay ka dhacay isgooyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho kaas oo lala bartilmaameedsaday bar control oo ka mid ah meelaha laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda dawladda Qatar ayaa qoraal soo saartay waxay ku shaacisay in si xoogan u cambaareeyayso weerarkii shalay dhacay kaas oo sababay qasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac sidoo kale Qatar ayaa tacsi u dirtay dawladda Soomaaliya iyo shacabkii sidoo kale heladii ku dhintay qaraxaasi iyadoona dadkii ku dhaawacmay u rajaysay caafimaad degdeg ah Qatar ayaa markali ku celiisay diidmadeeda kooxaha argagixisada ah waxayna intaas ku dartay inay garab taagantahay dawladda federaalka Soomaaliya Soomaaliya waa dal aan walaalnahay oo ku jira soo kabasho wanaagsan waxaan garab taagannahay horumarkeeda annagoo mar walba diyaar u ah inaan caawino si Soomaali u soo cushato sharafkeedii ay ku leedahay caalamka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dawladda Qatar dawladda Qatar ayaa ka mid ah dawladaha sida weyn u taageera Soomaaliya iyadoo 4 sano ee la soo dhaafay dawladda federaalka ee xiriir wanaagsan leh dawladda Qatar qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan isgooyska ceelgaabta ayaa waxa ku nafwayay ku dhawaad dad gaaraya 10 ruux sidoo kale dhaawaca ayaa gaaraya ilaa 9 qof halka warkaasi dhigaystay aad kala socotaan oo idaacadda kulmiye markana aan eegno akhbaaraadkii caalamka inta la xaqiijiyay 4 ruux oo rayid falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyootay weerar ay ciidamada yuhuuddu ku qaadeen magaalooyinka Jenin iyo Qudus ee dhulka Falastiin wararku waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil oo wata gaadiidka gaashaaman ay ku duuleen xaafado rayid degan yahay oo daanta galbeed ku yaala afiyaan u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin oo la yiraahdo Maxamed Xaliil ayaa sheegay in ciidamada yuhuuddu toogteen dad rayid ah oo isku soo bax dhigayay war laga soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha Falastiin waxa lagu sheegay in xitaa ciidamada Israa'iil ay qaateen meedadka qaar ka mid ah dadka ay dileen warbaahinta Israa'iil ayaa laga soo xigtay inuu jiro qasaare badan oo soo gaaray ciidamadooda kadib iska caabin ay kala kulmeen dadka shacabka ah ugu dambeyntiina dadka waddanka Jarmalka ayaa maanta safaf dhaadheer ugu jira goobaha codbixinta si ay u doortaan hoggaamiye waddankaasi yeesho dadka codeynaya oo 10,000 lagu qiyaasay ayaa bannaanka u taagan goobaha codka laga dhiibanayo iyadoo cimiladu la tilmaamayo inay tahay waqtigan mid kulul waa isku soo bixii ugu weynaa ee dadku doorasho u soo baxaan tan iyo markii ay midoobeen labadii Jarmal sanadka markuu ahaa 1990kii madaxda xisbiyada siyaasadda ayaa sheegay inay doonayaan isbeddel dhanka maamulka ah oo Jarmalka ka dhashay kadib 16 sano oo hoggaanka dalkaasi ay haysay haweeneyda lagu magacaabo Angela Merkel ayaa ka mid ahayd
أما كمدة وقت كان مشرحين تأوتها كان حلكة مدحتن لماذا قدقة دورشة ما مولا يا شيقي إن بالريو سنين نتيجة دورشة لشاعين دورو كودهان ورك الظهور واتكلس عتين راديو كل مية ما انتوا وينك انتا